هيئة إخلاص فونديشن أي هدايق يونيفورم أو حيكو ريجيسي أرضي دا وحكا براتا إسكول كا الإخلاص يكو يالا مغالا دا كسمايو وربحين تان وحا مغالا دا كسمايو إنو غصو ديري وليه هنا صابر عبد القادر ورسمي أغنطا وحكا براتا إسكول كا الإخلاص يكو يالا مغالا دا تنكس مايا أي وحا ديق يونيفورم أسيو غارسيي هيا دا الإخلاص فونديشن أو عاوي ساقار كمي دا أغنطا يدد كا دن يرتا أهي كو دغن قبلا دا دلكا دركا يونيفورم كا أهي لو غيبيا أرداد أغنطا أهي وحكا براتا إسكول كا الإخلاص و أي قعنط كو هايسا هيا دا الإخلاص فونديشن أي وحا كفا إيدي ستاي إن كبادن بغول أرداي كواس أو باهنا دركا يونيفورم كا إسكول كا أرداد غادتي دركا يونيفورم كا أهي أي بحيساي hay'adda al-ikhlaas foundation ayaa hore uniform la'aan ugu dhigan jiray iskuulka al-ikhlaas waxaana hadda ay noqonayaan kuwa haysto dharka iskuulaadka qaar kamid ah ardayda agoonta ah ee helay uniformada ayaa hay'adda al-ikhlaas foundation kaga mahadcelisay deeqda uniformada ah ee ay soo gaarsiisay hay'adda al-ikhlaas foundation sidoo kale na sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin magacaygu waa cabdi abdullahi maxamuud waxaan dhigtaa dugsiga hoose kismaayo waxaan ardayda oo agoonta ah waxaan la siiyay yulafoono hay'adda Ikhlaas Foundation waxaan u mahadcelinaynaa ila ajri xasanaad inuu ku siiyo bismillaah magacaygu waa ismaan aadan maxamed waxa ka tirsanahay aad ikhlaas ardayda ee agoomaha ee caawisay aadan u mahadcelinaynaa aad ikhlaas waxaan la siiyay yulafoono waana soo rogrisay fursadaan waan ka faa'iideysanaynaa bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa Faarax Ibraahim Cali waxaan dhigtaa iskuul Ikhlaas oo maanta waxaan soo gaarsiiyay deeqnu soo gaarsiiyay hay'adda oo Ikhlaas waxaan soo gaarsiiyay deeqnu soo gaarsiiyay uniform dhanka kala maamulaha guud ee iskuulka Ikhlaas Foundation Macalin Abukar ayaa sharaxaad ka bixiyay sida ay ardayda uga faa'iideysteen deeqda uniformada ah ee ay soo gaarsiisay hay'adda Ikhlaas Foundation isagoona dhanka kale u mahadceliyay hay'adda Ikhlaas Foundation بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وحان هالكان مهد علين بلارن وقدرنا هي أدى إخلاص فونديشن وفردي قدو يهي دلك يوكي وارداد أس أغونتا أردي قاريس إلا إيو تطواتن إلا وأردي ومراحشك لدوان أسوري قليسي وحبرشو soo gaarsiiyay deeq uniform adeeg waxbarasho inay u soo rageliyaan uniformaysiyeen ay soo gaarsiiyeen iyadoo laga soo bilaabo muddo sanado ah arrinkaas ka qayb qaadanay oo caawinay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan leenahay ajir hasiyo ummada muxsiniinta ee wax soo gaarsiisay ee dadka waxbarashada yaani qofka aabihi uu dhintay agoonka aan waxba haysan fursada waxbarasho u hirgelinayo adeega waxbarasho qayb kamid ka caawinay in uniform la siiyo in buugaag la siiyo waxbarashada lagu ilaaliyo ilaahi subxaanahu wa ta'aala aktiisa ka helayaan ilaahina waxaan ugu baryaynaa inuu ka dhigo yaani fi miisaani xasanaatihim dunida muslimiinta meel kasto ay joogaan waxaan ku boorineynaa oo yaani inay caawiyaan meel kasto dhibaatada ay ka jirto khaasatan dadka agoonta ay aan lahayn cid ka faala qaado inay wax taraan kaliya ma ahay aad waxa ay caawiso magaceen kismaayo xaruntan hadda kismaayo ku taala waxaa jirta xarun kale oo beledweyne ku taalo mid kale oo muqdisho ku taalo waxaan soo dhana waxaa la baxa dadka muxsiniinta wax ka qabto marka ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa leenahay ka abaalmari adeega ay maanta soo gaarsiiyeen iyo barnaamijka ay ku filiyeen kuwa meesha ka sii wadana allah ka dhigo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saabir cabdulqaadir rusami saabir honesty telefishinka somali cable magaalada kismaayo